السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الظهور ونعكس أصحاب تايم يلك سود دوني دكاتشوك تانو برنامج كيني دور نمو يعيار وأيا نقودو قلي دورنا وحيابه قوة وين وقتي كان كوبادة عقتو ويا دور نمو أيا مسوق هذا دورنا إذا كنا أصحاب تاي سبسكرايب كنو سارة كو چنل كو عسوها الكو روكو تري شير تاي نقود دالي كرام سيما تخانا برنامج كو قار أصحاب تاكالي بلوا يا هاي وقتي كان عياره كوبادة عقتي دور نمو وحا كميدا أرسنال وحا تلوين لغو سيين اللو ركتو عيار توقع لغو مقا عبو ديغا كوستا ما دام أرسنال أي أمو قاين يهين ويلال ليغا سرينغ اللوغا ميري يعني وحا أمو قطا عيار توقع أرسنال إنه بلا إسبير ديهين بلا ليغ أيهين يا أوه يوم ليغ لهين عيارا غارة قبوغا أيهين أو يوم بالا كاني كان بلو بالا كاني كانو بالا كاني استيل أرسنال وحا ما أحن هذا وحا اللو أركا Diego Costa Arsenal yimaado in safka kooxda Arsenal ee uu Arteta wato inuu ka dhigi karo wax kale waxana sida qaba ciyaartoygii hore Arsenal William Glass ee ninkii Faransiiska ahaa mid qabo waxana hadda ciyaartoyga Spain lagu heli karaa free oo kooxdi rabta lacag aan bay ku qaadan kareysa Diego Costa ayaa ogeyn inuu sanad ku soo qaatay ya kooxda Stamford Bridge ka dhisan ee Chelsea 2014-2017 intii uu dhaxeysay waxaanu ka ahaa ciyaartoy weyn hadaba Glass ayaa aaminsan in Arsenal uu dhaqaaqdo 32 jirka kan maxay la Arsenal wax badan buu ku soo korinay waxuu sheegay in dabeecadaha ninka kan u leeyahay Arsenal waxa looga baahanyahay tahay wuxuu asagu u baahanyahay kaliya inuu guuleysto ya cidan Arsenal la habeenka digta la gelinayo xataa wax iswaalaayo dhig isku riday ma laha laakiin Costa sida maahan Costa habeenki waa qaylinaya waa dagaalamaya Costa dabeecadiisa adag ya Arsenal ka ayaa ma taqana Arsenal uu wanaagsan waxa uu leeyahay isaga wuxuu mar kasta doonayaa inuu kaliya guuleysto haddii kooxdiisa si fiican u ciyaareen garoonka dhexdiisa ku qeylinaya iyadoo ciyaar socoto qeylay wuxuu leeyahay war ma had sida uu ciyaareysan nimayo bila spirit ka warmiid ka baxnaa uu leeyahay duurabo saas uu qeylinaya uu leeyahay marka qaarna haddii marka taas loo fiirin arso fiican tahay uu leeyahay qof markii kooxda si fiican u ciyaareen ku qeylin kara waa wax fiican Arsenal buu leeyahay galas marka qaar ku lahaa marka aan daawanay Arsenal ku lahaa xataa uma muuqdaan kuwa ma taqana jawaab bixinaya marka gool laga dhaliyo shibiskii hoos ka fiirinaya marka gool laga dhaliyo laakiin sida qof kosto oo kale ciyaartoygu dhan ku qeylinaya ka cadahaya Arsenal baahanta buu leeyahay mala hadduu Arsenal imaado buu leeyahay runtii problem ayuu ku abuuraya difaaciida kooxda ka soo horjeeda kooxdu problem ayuu ku abuuraya runtii laga seetana fariin adag bay u dhaqo doonta hadhow wuxuu ka baqay doonaa in kursiga ka loo celiyo taasna banigiisa ku ficnaanaya marka runtii wuxuu leeyahay William Glass Arsenal waxa uu baahantii ninka liraado Diego Costa wal ogyahay ninka kan waxa liraado qeyla qoota la Diego Costa habeenka dhaw waa qeylinaya waa dagaalamaya waa guriyamaya waa kuriixaya waa weeriyahanada difaacida ay ku dhibeynay celiyaan weeyaan waa nin spirit badan weeyaan marka wuxuu leeyahay Arsenal nin noocaas ayaa ka bixi kara ee ciyaartu ku qeylinaya ee guusha jecel ee dagaalamaya ayaa ku fiican buu leeyahay runtiyo isagoo runtii aad u yaani ma taqana aad ma taqana yaani u cambaareeyay ciyaartoyga Nicolas Pepe kaasoo aan ilaa hadda bandhigiis haysan sidoo kale Aubameyang qudhiis wuxuu ku tilmaamay inuu hadda la dhibaatoonayo kooxda xilli ciyaareedkan si fiican ugu ciyaaro mid kale waxyaabaha ugu misan ciyaarayeen waxa ka mid ah isla Arsenal ciyaartoyga Arsenal u ciyaaray William ayaa isna ugu dambeyntii ka hadlay dhibaatadan kooxda Arsenal ku haysata maxay yelay William madax daash sidoo Chelsea ugu yimaaday free ugu soo biiray kooxda Arsenal ee lagu mushaar beelay ee mushaarka ugu badan laga siiyay Arsenal ilaa hadda waxma hayo ninka kan ee William tan markuu Arsenal ku soo biiray ninka kan waxa uu la dhibaatoonayaa inuu formkiisa ugu fiican Arsenal lagu ciyaaro yani barigiisa ugu fiican la yimaado ninka kan ayaa kaliya 3 gool caawiyay wax gool uma dhalin Arsenal 18 ciyaarood oo ciyaar ka warran ya madax daashka 18 kulan Arsenal wax gool uma dhalin 3 gool bisbuu caawiyay ilaa haddana bandhigis ugu fiican Arsenal buu kari laayahay inuu ninka kan la yimaado hadaba tobabaraha kooxda kubadda cagta yani ninka liraado William ayaa sheegay sababta Arsenal ugu dhibtoosan yahay yaa kadib ciyaartii xalay barbaro ku dhamaatay Crystal Palace ayuu sheegay in koox la kala bedasho inaan wax fudud ahayn oo aad meel kale cusub tagto anigu waxaan ka soo ciyaaray Chelsea uu leeyahay muddo 7 sano ah haddana waxaan imaaday Arsenal marka aad koox cusub timaado oo aad dad cusub soo dhex gasho oo aad falsafad cusub bilaawdo runtii waxa uu leeyahay ma fududa ya once dareeb once la qabsanaya uu leeyahay kooxdan ilaa hadda waxaan baranaya sida uu la qabsan la kooxdan waxaan dareemaya wanaag buu leeyahay ninkii William ahaa hadaan waadna kooxda Inter Milan tababareeda Antonio Conte qorshe xuma ayaa haysta leeyahay runtiyo taageerayaasha Inter waxay bilaabeen inay qoraan hashtagyo ay ku leeyihiin Conte out waliba xaaladdu waxay ka sii darantaa uu leeyahay marka isbuucii dhawaa Roma uu bareejin la galay haddana isbuucan wuxuu la ciyaaraya kooxda Juventus waana kulan uu miisan Inter Milan hadda ay Milan ka sareysa 3 dhibcood ugu yaraan kooxda kubadda cagta maxaa la dhahay Inter ka sareysa Milan hadii
إنتر جول دركا سو غارت جوانتوس مركا ميلان او عيارتي ده بدس لحدي بعود باي كسر مرايان قوة كان مركا رونتي أنتوني كونتي كو حديثي هوري جوانتوس ايا لغاية يابي نسيب داري يكون نقاطنك كانو رونتي هدبا دربيغا لبادا كان نحماري دونا دربي إيطاليا ايا نيكا كانو عليسكا كسي كورني يبال لي هاي رونتي waxana maalood ciyaartii Roma uu lumiyay fursad uu Milan ku soo gaari karay mar yaani marna hoggaanka ugu qaba karay ayuu lumiyay labadii ciyaarood ee la soo dhaafay hadaba kooxdiisii hore ee Juventus uu tababaraha u soo ahaa ciyaartu u soo haabuu koor imaanaya haddo hadii laga badiyo waxa laga yaabaa ninka kan in shaqadiisu ay qatar gashaba laga yaabaayo taasna waa taa mid kale in ciyaaraha waxa kamida FA Cup ka ciyaartu u dhaxeysa kooxda kubada cagta ee Manchester United iyo kooxda kubada cagta Liverpool waxa la soo wariyay inay dhici doonto ahada todobaadkan horyaalka ciyaaraya Soomaan ahadiida kale bay ciyaarayaan sida xaqiiqay oo labadan kooxood ee Manchester United iyo kooxda kubada cagta Liverpool todobaad iyo waxa haya ay dagaalami doonaan ahadana horyaalka ciyaarayaan ahadu waxa tan Premier League bay ciyaarayaan runtii anagu waan macaansanayna inuu ciyaaraha ku raaxaysano laakiin labadan kooxood taageerayaasha kala taageera ee isu arkay kooxdu inay galab galab tahay iyagu kaadiyo ku dhacaya muyaane innagoo kale isaga raaxaysanayna ciyaaraha ka waxay maradu ka dhacdan waxaan leenahay marada ka dhacday waxay umada leenahay waxaan leenahay umadan ku tuurina kuwaas oo wax kale baan leenahay haddaba runtii markay baanle ogaan ka qabtay Manchester United Liverpool bay hoggaanka yaani markay la baanle ka badiyeen Liverpool bay hoggaanka qabtay runtii haddana waxa la soo wariyay Premier League FA Cup inuu isugu xigi doono oo runtii ay noqon doonto laba isbuuc isha lagu hayo kulanka soo horeeya haddana marka la ciyaaro xadiida kale 24 January ayaa la ciyaaraya baanle way ciyaaraya labadan kooxood ciyaaraha kubada cagta FA Cup ka runtiina kooxaha kale City Tottenham ayaa yana ciyaari doono ciyaar kale duwan la ciyaari doono in FA Cup ka tirsan runtii marka waxa la leeyahay ahada kale 4 January ayaa la baasayaa ciyaarta taayo marka waa maalmo ay ma taqaana labadan kooxood madax isdarayaan mid kale Ozil waxa la leeyahay sidii aanu hore ugu dhawaan in ka badan buguroode Fenerbahce markan waxana suurtagal weyn in Fenerbahce xaqeed uu qabto waliba mas'uuliyiinta kooxda uu ku jiro Fenerbahce mas'uuliyiinta gaar ahaan daraktorkeeda Emery wuxuu xaqiijay Emery Allaah laacib uu hajiray ciyaartii waxaan jiriyo yaa wuxuu isagu xaqiijay Emery Emery waa ninkii Turkiyaanka ahaa inta badan uu ciyaari jiray hadda waa daraktor kooxda kubada cagta ee Fenerbahce wuxuu xaqiijay in ay Ozil iyo wakiilkiisu hadleen oo ay hadda Ozil ugu dhow yihiin si aanay horey kooxdan ugu dhawaanin marka Emery wuxuu aaminsan yahay in kooxda Fenerbahce ay dhameystiri doonto heshiiska ciyaartu kan waxaanu sheegay in ciyaartu hadda si weyn ugu dhow yihiin Ozil wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaartu cajiib ah oo aad u qatar badan waxaana uu sheegay hadda in wadahadalo ay la yeesheen wakiilkiisa iyo isaguba oo kooxdu uu ku soo biiri karo ninka Ozil waxaan uu xaqiijay in Ozil riyadiisi yaranimo ay rumowi karto taas oo ah inuu Fenerbahce maalin u ciyaaro maadaama Fenerbahce uu taageero u soo ahaa marka Emery wuxuu xaqiijay in Emery ninka kan wuxuu cadeynayaa in Ozil uu hadda ku biiri karo kooxda Fenerbahce wadahadalana ay meel fiican socdaan isaga iyo ciyaar buukiilkiisa la yeeshaan heesiga uu dhawayahay mid kale bishii waxay talaab weyn u qaatay baan leeyahay yaa la wareegida ciyaartooga Daali Cali iyo bisha tan in la wareegaan sidada Guardian inay soo wariyeen ciyaartooga halka inay u maraba laga yaa oo ninkii Pochettino baa doonaya in ninka kan uu gacanta ku soo dhigo waa ciyaartoogiisii hore heshiiskan wuxuu noqon doonaa mid amaah halka Man United la sheegayo inay tartan adag kula jirto kooxaha kooxda Chelsea kaas oo ah sidii ciyaartoogu way saameeyay Declan Rice xilli ciyaareedka soo aadan labada koox weyn baa ku tartami doona dinka Declan Rice inkastoo Man United ay soo baxday in Rice xabidiisa u sheegay intuu ku biir lahaa Man United inuu ka dooranayo kooxda Chelsea balse labada kooxood xagaaga dambe ku tartami doonaan baa la leeyahay ciyaari waa nagaynta asxaabtay nabadgelyo